بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ريال وأورتي في يبر لمشيني أدنى قبرتين إن كوفا غنا أما كوفا لغنا سياسة دقيس أفريقيا قارهان مانتا الحمد لله استعدونا أرض الصومال لمش كنا مانتا وحنو كوي قدونا دولة الأسر أسر السيد مدن حمسة عبدي بره iyo arrimaha ku gadaaman ayaan dul istaagi doonaa ee barnaamijku waxa ugu marsiya engineer maxamed awil oo ah falanqeeye siyaasadeed oo saldhig uu sunu yahay magaalada muqdisho inta badan ka hadla arrimaha Soomaaliyeed iyo iska afrika ba ee maxamed waa siyaasi daayar in badan la socdo waxa ka socda dalka Soomaaliya mudana soo dhaweynta dib su'aashayda aan ku soo dhaweynay waxa weeye marka kooban sidee loo arkaa dawladdan cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare anigu waxaan leeyahay waa xukuumadii ugu xorsanayd aslaya qof walba waxa loo dhiibay meeshiisa ku munaasibka ahayd marka aad iyo aad xukuumadan inuu rajo badan madaxda Soomaaliyeed uga qabta waxyaabaha ay aadka uga rajaynaysana waxa ka mid ah dhaqangelinta dawladda ku ruuniyahay institutions-ka dimuqraadiyadda dhammaystirka dastuurka xoojinta nidaamka federaalka waxyaabahaasina waxay u baahan yihiin dad karti leh oo haddana xor ah inaad karti yeelato aad xor noqon weydo waa kala laba dad karti leedahay oo haddana xor ahayn waxba kartidaada sheegi mayso marka nooca uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u soo xulay wasiirada lix iyo labaatanka ah waa nooc haduu alla ku roon yahay ay ka muuqato xornimo marka waan sii gudagali doonaa su-aasha koowaad xornimaan kusoo gaabsanaya laakiin su-aalahaxagaa ka dhalan doona kuxunaan doonaa waayahay hadalkaaga waxaa ku jira karti iyo xorriyad marka aad leedahay dad xor oo ah waxa ay qabanayaan ayaa lasoo xulay hadalkaasi bal inoo bayaani maxay tahay waxa aad leedahay xor bay u yihiin oo ay qaban karaan waa run maxaan u leeyahay wasiiradani waa wasiirada xor ah maaha wasiiro ay madaxda maamul goboleedadu lagu maamuusay oo la yidhi maamul goboleed kastaaba intii wasiir beeshaasi ay lahayd ama deegaankaas ka loo tirinayay adigu soo qor oo lagu iblis gareynayo oo lagu raalli gelinayo maamul goboleedkaas ama lagu laaluushayo ama lagu gubaynayo ma aha waad ogtihiin intiina ka warqabtay doorashadii golaha shacabka iyo tiim garanaysa aqalka saraba markii la hoos geeyey kuraasta beelaha nimanka madaxda maamul goboleedada waynu ka warqabnaa sidii ay ugu takri faleen awoodihii nimankan la hoosgeeyey oo ay uga fogaayeen cadaaladda oo ay uga fogaayeen dimuqraadiyadda oo ay uga fogaayeen soomaalinimada oo ay dadka qaar ka gaadhay inay yidhaahdaan eraboodka kama soo dayi kartid si isagu uu leeyahay maamul goboleed marka dabcan madaxweynaha maamul goboleedku ma aha mulkiilaha dadka maamul goboleedkaas iyo dalka maamul goboleedkaas waxa weeyaan waa maamulaha awoodo gaar ah maamula oo dhamistig u badan deegaankaas laakiin intii u dambeysay waxaa loo dhaqmay nidaam uu qofku xitaa beeshaba u yeelanayo xalay markii ay soo baxday liiska walaa wasiirada si official walow xanta aad loo hayay inta siyaasadaha faallaysa waxaad maqlaysay dowlad goboleed Hiblaayo ayaa loo jeeda oo garanaysaa lama tixgelin cadowgeeda la doortay dowlad goboleed Hiblaayo mid kale lagu dilayaa la keenay wariyaa dhahay
ninka siyaasiga ee maanta wasiir heer federaala ee maamul goboleedkiisa cadow ku ah ee raba inuu baabiyo waaki macnaheedu haddii madaxweynaha maamul goboleedka iyo wasiirka 4.5 ka heer federaal ah haddii ayna isku aragti ahayn awalba madaxweynaha maamul goboleedka waxaa la tartamay kuwa ka arsi duwan oo maamul goboleedka la joogo marka waxaan ku soo ururinayaa war wasiiradan maanta waa wasiiro ka xor ah maamul goboleedyo waa wasiiro u xor ah shaqada ay qabanayaan dhammaanna waa wasiiro aad markaad backgroundkooga CV-googa aad fiirso meelaha loo dhiibay ay ku munaasib tahay hadday noqoto wasiirka maaliyadda oo nin la yidhaahdo cilmi maxamuud nuur waa magacaabay oo PhD economistia oo magaranaysa siyaasi 10 sano ugu dambeeyey siyaasadda federaal ku jiray waa nin markii uu horena ku jiray bahda waxbarashada ka hor waa nin ku jiray la tareeyayaasha magaranaysa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolkaba hawlo badan ka soo qabtay waa nin markuu yurub joogay aad uga shaqeynayay dib u heshiisiinta ummadda soomaaliyeed oo hadday noqoto shirkii magaranaysaayay carta oo magaranaysa qurbajoogtii wax ka habeynaysay ahaa hadday noqoto shirkii ildoreed ama bagaatiba hadday noqoto kii ay arasta waan xisbiyahan xisbinimada aad u yaqaana oo itiga ku jooga siyaasadda ku jooga guulwadeen iyo akhlaaq aan wanaagsanayn laakiin hadaad eegto ninka wasiirka marka laga yimaado Faarax Cabdulqaadir hadaad eegto wasiirka waxbarashada loo dhiibay waa nin wasaaraddaas iyo khibradiisa shaqo ay aad isku leedahay you name it meeshaad fiirsaba hadaad roobo maasuutaas fiirsaxitaa aan kaa dhexgalo dowladda nimanka lasoo dhisay dad badan oo soomaaliyeed waa ka biya diidsan yihiin sida xaqiiqda dhabta marka aan ka hadalno dad badan waxay leeyihiin dad maamul goboleedada xilal looga diibay oo xilalkoodii yani kasoo bixi kale waayaa ku jira dad waxaa ku jira maamuladii ama jamaadihii geeska afrika ka jira gacan saar la leh waxaa ku jira dad nimanka dhalinyarada hogaamiyaal u soo noqday dad badan arrimahaasay qabaan taadi mana ku muuqan horta soomaalidu dawaysi soo didishay taasi waa kiiskaas soomaalidu waxyaabaha wasaaraddan ayaaba dib u heshiisiintu ay qayb ka tahay meel ay dastuurka soomaaliya kaga qoran tahay nin ma garanaysa ilaa 1990-kii ilaa 1978-dii dadkii waddanka dhibta ka geystay meel ma garanaysa laysku raacay oo layidhi yaan ma garanaysaa siyaasadda ka qaybgelin ma jirto laakiin dowladda federaalka soomaaliya al-shabaab dagaal bay kula jirta waxay ugu baaqdaa inay cafin oo sacuudiya ka timaado meelle kumay sheegin dad la cafiyey oo nimankaa ka noqday oo layidhi xaq ma lahidiin xuquuq siyaasiya ma lahidiin dastuur qorana oo maanta oo kumeergaadna ha noqdee ahaado ku qorana ma jirto shuruuc kale oo baarlamaan abruuf gareeyena ma jirto nin kale ayaa roob abu mansuur mukhtaar mar hore ugu dambeysay iyaga islayn jiray dowladda u yeedhay international community-ga ayaa markhaati ka ahaa markii wadahadaladooda oo weliba isaga qayb ka mid international community-ga mareykanka ayay sayeen wixiiba laga soo dhameystir isagoo xor ah u yimiday wuxuu ka qayb galay doorashadii doorashadii markay arkeen inuu musharaxi ay wateen nabadii nolol ninkan bid garaynayo ayay adduunka ku roon yahay ay kasoo qaadeen kasoo aftuubeen bay dhaba aftuubeena ku haysteen xaq maanta wuxuu leeyahay roob oo maasuur inuu farmaajo dacweeyo dacwad ku oogo uu xidho ma garanaysaayey uu xuquuqdiisa ka qaato waayo isaga ayaa aftuub aan madax furasho lahayn ku haystay waayo roob maxkamadii lama soo taagin oo dembi laguma herin lama xukumin ummadda soomaaliyeed looma sheegin marka sabab loo yidhaahdo uu nin dembi nin maxbuusa ah nin maxbuusa ayaa wasiir noqday maaha nin waxa wasiir noqday la afduub ah la afduubtay
from kidnap to minister wa waxa weeyaan afduubte afduubay wasiir weeyahay aan waanu imanayna qodobkaasi waa qodob u baahan in aad loo tahliiliyo qodobka labaad baan doonayaa inuu imaado qodobka labaad waxaa jira xaalado ama marxalado ku gadaaman dowladdan ama caqabado baan idhaahdo dowlad kenya oo daris nala ah waxaa ka jira doorasho cidda kusoo baxaysa aan weli la saadaalin karin ethoobiya iyo maamulka ka jira iyo dowladdan waa isqardoofeen waana kala weji dadbeen bal adoo soo xoorinayo maamul goboleedyada laftooda qaar baa weli gacantoglaynaya waa maxay carqaladaha ka baxsan xadka soomaaliyeed ama carqaladaha ka jira gudaha soomaaliyeed soo dhawo mar kale waad mahadsan tahay faysal horta challengesku gudaha iyo dibaddaba waa yaalaan hadda challengeska ugu weyn dowladdan ay magaranaysa ay wajahi doonto waxaa ka mid ah sida ay dastuurkaas qabyada ay u dhaqan gelin lahayd aftina u qaadi lahayd si ay doorasho ay wiji doorasho one man one vote ah oo hay-adaha dimuqraadiyadda ay u yagleeli lahayd oo ay u dhaqan gelin lahayd taasoo ka ima challengekaas ka iman doona kuwa dalka gudaha waay dastuurka waxyaaba badan oo laysku hayaa awoodaha dowladda dhexe ay magaranaysa ay yeelanayan dowladaha federaalka ee member statekuna ay yeelanayaan resource sharingka laysku hayaa weli xataa cashuuraha go-aan lagama gaarin waxyaabahaas oo waxyaaba soomaaliya ka dhexeeya waxyaabaha dibadda horta dalalka dariska soomaaliya maanta ma jirto dal darisa oo ay duulimaad ku tahay dal darisa oo xataa ay ku haysato dhul ma jirto laakiin way jiri jirta dalal ay dulol ay ku haysato oo ethoobiya kenya ah waxaana ku haysan jiray dowladihii 1990-aadkii ka horreeyey ay ugu dambeysay dowladda siyaad barre tii cabdirashiid tii aadan cadde dadkaasaa dowladahaasi jaararku ay intaa isku haysanayeen dowladahan wixii 90 ka dambeeyey waa dowlada survival ah waxay ku qabsadaan iska daayay waxay aad tahriikan ilaa yihiin ku adkaatay inay dalka ay si fiican ay gacanta ugu dhigaan marka dowladaha darisku haddii ay leeyihiin ay ku haystaan dowladda soomaaliya waxyaaba u gooni ah ama maxaad noo taageeri weyday iyo kan ah waa taasi waxa weeyaan waa arrin diblomaasiyo meesha taalla laakiin soomaaliya maanta ethoobiya waxay ku haysataa ma jirto arrimahan laakiin ethoobiya aan uga baahannahay iyo dalalka dariska aan uga baahannahay waa iskaashiga xagga amniga wadashaqaynta isku furnaashaha xagga dhaqaale inuuna dhex maro waad ogtahay madaxweynuhu kenya uu tegey wuxuu tegey jabuuti buu tegey eritriya uu tegey ethoobiya waa dalbaday ethoobiya iyadaa diiday oo tilaha noo imanin taasi waxay caddaynaysaa in ethoobiya ayna diyaaro ahayn wadahadal iyo wadashekaysi masar buu tegey tanzania uu tegey intaba wuxuu kala hadlayo uun iskaashi iyo iyo imaaraadkaba iyo turkiga intaba arrin soomaaliyeed buu kala hadlayay kenya waxaa xuduudaha laysku furay waayo kenya sanadka waxaana dhex mara dhaqaala ka badan 80 million ayaa sanadkana dhex mara ethoobiya wax badan nama dhex maraan waa iyadii ugu badnayd 10 million 8 million waxaasi ahaan jirtay inta dambe oo xadka waa jaala u badnaa imanka 2 million xataa nama dhex maraan ana world tradeka magaranaysaa iswadaasi ganacsiyana dhex mara wax badayaa ka yimaadaana waxa weyaan waxa naga tegaana waa contraband laakiin kenya taasi kaga duwan tahay oo looda iyo waxyaaba dambergina marka markaan soo ururino carqalad saa u weyn oo maanta ay soomaaliya ala taaga tahay ma jirto al-shabaabna waa arrin geeska u taalla ethoobiyana siyaasadeeda iyo howlaheeda iyaga u taalla ayaanagu soomaaliya iyadaaba dowladda soomaaliya la dagaalamaysa dadka al-shabaab dhinaca kalena ugu baaqaysa haduu aa lagugu roon yahay nabadgelyo heshiis iyo waxaa marka caqalada weyna maanta ka jirta ma jirto abi axmedna waxaa la rajeynayaa inuu isagu mar labaad muqdisho yimaado garanaysa wadahadallo uu ku yimaado halkaa haddii aan wax yar ka yidhaahno dowladda soomaaliya maalintii la yagleelay runtii wadahadallo dhex maray baa jiro iyo xasan oo aynu halkan ka sheegaynin xiriir baa jiray iskaashi oo soo taxnaa oo dowladii hore nabad iyo nolol iyo ethoobiya ahaa dowladuhu waxay leeyihin istraatiiji iyo siyaasad soomaaliya istraatiijiyadeeda meel wanaagsan bay ku socotay oo amni iyo iskaashi ah siyaasadda madaxweyne xasan markay timid
هاتي ماشي ويا كبح بي حبون يولي مدعبين أنه سياسة يستعب السورة لكن دولة إيتوبيا وأنه أقنى هاي يعني حتى إنه قد حيا وإنام بنا صوماليا كالتوغان دولة صوماليا وحي اللورين اللورين وبنا حو نفس القطة وهي بحث ثاتية وبيه منه كم بيهاي لقصوا والله حبا أقول ما أتمنى كاوي إكرين السورة وانشاها إيتوبيا صوماليا horta een horta qotana ka masar ayaa waxa dhaxay waxa kamid ah een badda cas een oo magaraleysa iyadoo ay maranka koobaad een ee Swisska iyadoo ay joogto iyo sida badda cas ay safe u ahaan lahayd een way iyadoo aad bay kara badan bay u qaadataa hadda Soomaaliya een rooyinka een badda cas een waxa aad u qaatay een Djibouti Soomaaliya oo Soomaaliland in dhinaca badda cas ay ka marto wax kharash badan oo dadan Soomaali ka soo galay ma jirto een hadana Soomaalidu waxa aad een lagu boorinaya in amniga meeshaas in la ilaaliyo een oo maraakiibta la ilaaliyo laakiin waxyaabaha aadka looga hadlayo amniga waxa een marka laga yimaado in dhaqaalaha een marinkaas een wax fiican laga helo ama xaqaha lagu qaado een ama halkan kale in laga sameeyo ee waxyaabahaas waxyaabaha ay Soomaaliya ay kala hadlaysay oo wada hadlay ee waxbarashada iyo iskaashigaas laga wada hadlay ee iskaashiga aday xagga security-ga ay tahay dabcan Soomaaliya problem ka haysta waa security wadan walba ay tagayso security-ga maxaa naga qaban kartaa bay leedahay waxbarashada maxaa naga qaban kartaa bay leedahay macna heli security-ga maxaa naga qaban kartaa maaha adigu ciidamada leedahay iken oo maaha waa talooyin waa dhaqaale waa assistance for military marka een hadaan du madaxweynaha Soomaaliya Masar tagay oo Qaahira tagay madaxweyne kasto oo tagi jiray Qaahira ma aha wax lagu xumeeyay Ethiopia een waa coincidence waxa isku dhici kara laga yaaba een Ethiopia inay ila diidaaba lagu horeeyay oo la booqanay isaga booqashada diiray madaxweynuhu way u balan karaan sanado Masar iyo iyo Morocco iyo Vietnam iyo maashu tago Soomaaliyeedu way een dad Soomaaliyeed macnaheedu dadka Soomaaliyeed inay yiraahdaan Ethiopia een madaxweynuhu muxuu Masar u tagay een oo Ethiopia ku xumeeyay wala Ethiopia da madaxweynaha xumeeyay ba inta weena codsi u diray ay tiri waan qaan qabalayna ama ka doona tiri waan ka noqonay xumaan inta ka xun oo Soomaali loo geysan laha oo Soomaali madaxweynaheedii la bahdilay in maanta ay dad badan Soomaaliyeed Ethiopia ay u doodaan waa subhanallah arrinkan kale maxay ku qabnay Ethiopia een on magaranaysaa maanta inaga go'aya een Ethiopia dadku waxay raadaan een ma la laaluusha si ana maamul goboleedada ayna ugu yeerno Ethiopia intaas ay arkaan Ethiopia macnaheey maamul goboleedada iyana nagala hoos bixin hala laaluusho ummadaha kalena maamul goboleed uga biqmeeyne waxba idin la qabanana beeleer bar Ethiopia waxina la qabanayso bar Ethiopia hala weydiyo dad darisaan nahay xuduudda ugu dhow ee dal leedahay Ethiopia inaga la leedahay ee iyaday tahay afar kun oo ciidan waxa ka jooga in AMISOM ah afarta afartii kale oo in legal ah ay ka joogto in gobolada xuduudda ah ee amigeeray ka yaasata in Soomaaliya ka yaasata saddamad garan madaxweynihii in farmaajo waxa uu isticmaalay jirtay in support in diblomaasiyadeed uu isticmaalay jirtay hata waxyaabaha ajaayib kale waxa kamida ee dadka Soomaaliyeedna ay tahay in ku baraarugaan een waxa markuu ra'iisul wasaaraha wuxuu ahaan jiray chairman-ka igad buu ahaan jiray een oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ahaa markuu sidii dad sidii buu sii hayay waxa chairman-ka la wareegay een ra'iisul wasaaraha een Sudan igad een Hamdun markuu la wareegay inuu wadan Sudan iyo Ethiopia hadda way sii hayaan xogayaha een secretary general-ka ayaa soo banaanaaday Soomaaliya u tartantay tartanka Soomaaliya markii ugu horeysay hawshaas way ahayd way weyn heleysay isagu Ethiopia shalay buu chairman ka dhaadhacay farmaashaynta wariiba booska waxa uu tartamayay Cabdisalaam hadiye wasiirka hore arrimaha dibadda ee intuu la soo hadlay Abiy Ahmed farmaajo ayuu ku yiri booska waxaan siinayaa ninkii wasiirka hore kharijiyay arrimaha dibadda ee Ethiopia nin warkuul la yiraahdo een si hore kharijiyay ee oo nin orama ahaayo markii horena Abiy Ahmed ninkii lagu bedelay ahaa Abiy Ahmed intaan la keenin isaga la rabay inuu xisbiga inuu Ethiopia prime minister ka noqdo laakiin xisbigu uu aad ugu jirin darteed ba Abiy Ahmed chance ka siisay Abiy Ahmed soo ka baqay ninkaasi inuu wadanka u soo noqdo oo siyaasadda ku challenge gareeyo
ايو حقا سان قينيا سوماليا تليفون بوكل هذه فرماجو حلكي با بجتكي ان فيدي لشبي ممبرشيب كاه ها عدن ويسا مودني وي بوخدا وي بوخدا واحد ويدين كرتا ان دتك ترتم وزير عبد الله هذه حتى ود ويدين كرتا ان تمن كان وزير كان دمه دبد سوماليا ان عود ويدين كرتا ان ان ما عاد ساقد ويدين كرتا ان خف كسته واه تسوا اللي هلي كروي وايو ان جيرمان بو شري كدادع ان اسلام كان ان قدومي هروها وزارة إثيوبيا قدومي نمدي وحال كوريجي ان وزارة السودان ريزن اي استغفر الله جنر روح سو ماشي مي اولمبا مركا واحد وحياباسي ان بل ان ددك نمدي نولو تاغيرا وريب إثيوبيا فيلكود وانا كو شيغي وري إثيوبيا وساسه نو ادكستا امنيغدا نوغو جيرا iyadoo baryeysa ah inay timaado muqdisho oo itraado in caga ka dhunka tirado war amniga aanu ku jiro taas aan qalay way waad baasatay gabadhi waxa jira siyaasiyiin badan oo reer waqooyi ama suuga Soomaaliland oo dawladdan ka soo dhex muuqday arintaasi waxay ka beddeli kartaa mowqifkii Soomaaliland ama nidaamka hadda jooga oo gaabiyay badhan Musabbiixii aragtidaada soo dhawayn yani Musabbiixiyo maacho wuxuu ahaa ninkii dagaal badan la galay Soomaaliland oo wuxuu alaado wuxuu kula dagaalamayna aan hadda aan garan karin laakiin waxaan aad u rajaynayaa Xasan Sheekh oo hadalay horena si fiican buu bilaabay dawladda federaalka iyo Soomaaliland laakiin siyaasiyiinta wasiirada ah horta wasiirada hadda meesha hadda jooga dawladda ku jira waa iska wasiirada comfort inta badan xilal ka raasin jiray ilaama moqato wasiir ay Soomaaliland ay si gooni ah u markan galeysay inuu meesha hadda ku jiro abasa haate wasiirka arrimaha gudaha Ahmed Fiqi zero yo adduallo kuro yahay wasiirka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Faarax Abdul Qadir timamkaasi waxa weeyaan waa timamkii wada hadalada Soomaaliya iyo wada hadalada Soomaaliland ee dawladda federaalka wali wadi jiray qaarkood marka uu si gaar ah gudaha waxa aad u rajaynayaa in loo assign gareen doono in wada hadalada Soomaaliya ee dawladda federaalka iyo Soomaaliland uu garanayso hormood ka ahaan doono wax badan ay ka qabsan doonaan laakiin wada hadaladu maxay ahaan doonaan waxa la hadli doonaa waa qodob gooni ah laakiin in Soomaaliland aan garanaysaa wada hadlo waa sax wariiba gaar ahaan community ga SNM iyo dawladda federaalku inay aad iyo aad wada hadlaan waa wax soo dhaweyn waa Soomaaliland kale ma tartam garanaysaa iyo leeyahay wala la hadlaya Soomaaliland ay dawladda federaalku rabtay in la hadasho ee community ga SNM community SNM na waa inay ama ay intaraf helaan way mashan ay garanaysaa dawladda noqdan ama way inay raisul wasaaraha qaataan marka community iyaga laftoodu ay u baahan tahay inay reer SNM ay dib research u sameeyaan oo ay fiiriyaan wixii burcaha ka dhawaaqeen inuu magaranaysaa uu fiis socon karo iyo in thinking la sameyn karo horta Soomaaliland dawladda federaalku ay raadinaysay waa community ga SNM Soomaaliland la sheegay waa community ga SNM waa dadku horta waxaan wixii aasaasay baynu rabnaa magaratay odayaal baa burca ka hadlay oo 2019 iyo master cost waa been magaratay odayaasha burca ma mar raas ka dhawaaqaan odayaasha
odayaasha nimanka SNM baa u yeedhay inta aan yiri iyagu golahooga dhaxabana waxaan shaaciye odayaasha iyagu baa u yeedhay laakiin dadka wax shaacinayay ee hadlay waa iyaga oday hadlay ma jiro maanta qof keeni kara oday burca ka hadlay 91 iyo odayaal xalqaama burca ka hadlay oo dan Soomaaliland oo reer Waqooyi nimaa wax hadlay ma jirto niman golaha dhexe SNM oo baa hadlay shirkii odayaashu wuxuu soo saaray in Soomaaliya laga go'o SNM baa tiri dadkan community-ga reer Waqooyiga SNM baa haysata oo afduubto mas qoota kaga maran ah ma garad durbaanka kariya u garaacana hadii xamal adeegayo waa laydi duqayni ayay durbaan aabay u tuman marka bal nimanka in la hadlo anigu waan qabaa ashaad in la hadlo dowladda federaalka la hadlo waan qabaa marka shabaab iyo dowladda Soomaaliland labaduba isku meel bay ugu jirtaa laakiin waxay u kala duwan yihiin midna waa la dagaalamaya haddii heshiis ogolaadana waa la soo dhaweynaya ama cafinaya midna waa lala wada hadalada lagu dayaya waa berigii hore shabaab wada hadalada loo badhigi jiray markay diiday dagaal lagu qaaday iyo hawlgallo aniga waxaan isleeyahay Soomaaliland sida wada hadalada loogu wado hadday diido aad iyo aad baad umahadsan tahay inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena maanta aynu kaga hadlayna dowladda cusub iyo marxaladaha ku xeeran barnaamijkan waxaa inoogu marti ahaa injineer maxamed cawil oo siyaasi daayar saldhig bisuniya magaalada muqdisho aad baan kuu salaamaynaa allah yasalam allah